بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. مدحويني هو ابن تلان السينيتر عبد الرحمن قدق حلمت دباتوينكا شلين صوماليكا يصرفك سوق ابن تلان قنع سطرة بدوميها روتا قنع سيقا والسينيتر وإن السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يميديها. وعن كان كشيئنا قوامدي يو galabtay shan maalmo laga soo shaqeeyay iyo go'aamadii aanu gaaray iyo wixii aanu soo sameeynay bismillaahir rahmaanir rahiim madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Deni 10kii bisha January 2021 wuxuu shir isugu yeeray dadka kooban xukuumadda aqoonyahanno siyaasiyiin iyo wax garad kale shirkaas madaxweynuhu wuxuu dadka uga warbixiyay xaaladda dalka iyo arrimaha suuqyada sarifka ee khalqa ku galay iyo saameynta ay ku yeesheen dhaqaalaha dalka guud ahaan gaar ahaan ganacsatada iyo dadka danyarta. Warbixintaas kadib madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi kooban oo talo iyo go'aan ka soo ka keena sidii wax looga qaban lahaa suuqa sarifka lacagaha shilin Soomaaliga iyo dollarka ee jaha wararka galay loona badbaadin lahaa dhaqaalaha waddanka iyo nolosha dadweynaha siiba kuwa danyarta. Guddigaas oo ka kooban 9 xubnood laguna magacaabay warqadda lambarkeedu yahay MAWA/PS08/2021 waxay guda galeen shaqadii loo xilsaaray iyaga oo ka duulaya sida uu qabo qodobka 54 ee dastuurka ku meelgaarka ah ee dowladda federaalka ah Soomaaliya kaas oo qeexaya in dowladda dhexe ay mas'uul ka tahay siyaasadda lacagta shilin Soomaaliga, daabacaadeeda, ilaalinteeda iyo xasilinta qiimaha lacagta ee suuqyada. Sidoo kale guddigu isagoo ka duulaya dastuurka Puntland qodobkiisa 49-aad, qodobkiisa 50-aad ee qeexaya in dhaqaalaha Puntland ku dhisan yahay suuqa xorta ah iyo in dowladdu horumariso, difaacdo ganacsiga, ilaaliso awoodda wax kala gadashada shilin Soomaaliga ee dadweynaha gaar ahaan kuwa danyarta. Haddaba si loo helo warar sugan oo lagu go'aan qaato kana yimaada meelo kala duwan oo waddanka daafihiisa ah iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, guddigu wuxuu bilaabay inuu la xiriiro dad kala duwan oo jooga gobollada iyo degmooyinka kana wareysto xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa shilinka Soomaaliga ah iyo weliba talo bixin wax ku oola haddii ay hayaani. Guddigu wuxuu kala kulamo la qaatay madaxda dowladda ee ay arrintani qusayso rugta ganacsiga Puntland, ganacsatada, bangiyada gaarka loo leeyahay, sarriflayaasha, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya adeega lacagta danabaysan ee loo yaqaano Mobile Money Transfer MMT, culimaa diinka, isimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddigu waxay ka xog wareysteen xaaladda dhibaatada suuqa lacagaha ee jahawareer ku galay. Waxa keenay saameynta uu yeeshay, sida ay u arkaan in lagu xallin karo iyo inay ka qayb qaataan xalka. Dhinacyada lala kulmay waxay dhammaantood ka warbixiyeen dhibaatada jirta ee qiimaha shilinku keenay iyo saameynta uu ku yeeshay ganacsiga guud. Waxa kale oo laga warbixiyay sida uu dadka danyarta u saameeyay, oo gaar ahaan reer guuraaga. Dhinacyada kale lala kulmay waxay soo jeediyeen talooyin kala duwan oo ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada jirta. Waxayna guddiga la qaateen in ay ka qayb qaataan wixii xal loo arko oo lagu farsamaynayo xaaladda hirigta ah ee dhaqaalaha Puntland. Guddigu markay daraaseeyeen gorfeeyeenna xogtii la soo ururiyey, waxay isla qaateen inuu suuqa lacagaha ee jahawareer ku galay uu yahay aafo dhaqaale oo guud ahaan Puntland soo foosaartay, waxaana muuqatay inay lagama maarmaan tahay in la qaado tallaabooyin suuqa lagu faragelinayo, ayna ka qayb qaataan dowladda, ganacsatada, culimaa diinka, isimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddigu wuxuu kale
oo daraasayay dhaqaalaha guud ee Puntland isagoo qiimeeyay lacagaha qalaad ee Puntland soo galay labadii sano ee la soo dhaafay 2019kii 2020kii iyo inta ka baxday waxa kale oo ay si qoto dheer uga baaraan degeen saameynta uu COVID-19 ku yeeshay dhaqaalaha sida lacagii la soo diri jiray mashaariicdii laga heli jiray mashaariicda caalamiga ah iyo waliba lacagaha laga helo dhoofka sidoo kale gudigu wuxuu baaris ku sameeyay inta ay la'eg tahay tirada lacagta shilin Soomaaliga ah ee Puntland taalla cidda isticmaasha iyo waxyeelooyinka kale oo dhibaatada ka qayb qaatay dhammaan baaritaankaas iyo daraasadahaasi waxay gudiga u muujiyeen in la kala doorto laba qorshe ama laba arrimood oo lagu waajahayo xalinta dhibaatada suuqa lacaga kow in laga guuro shilin Soomaaliga oo dollar keliya la isticmaalo in shilin Soomaaliga iyo dollarku ay suuqa si xor ah loogaga wada adeegto falanqayn iyo qiimeyn dheer kadib gudigu wuxuu isku raacay inaysan suurtogal ahayn in la qaato talada ah in laga guuro isticmaalka shilin Soomaaliga loona guuro dollar sababaha soo socda awgood kow tirada lacagta dollarka ah ee suuqyada ku wareegta oo yar ayna suurtagal tahay inaysan soo badan mustaqbalka mar walba inaan la heli karin ilo lacag dollar ah oo joogto ah labo waxaa cad inaan qof walba goobta uu joogo ku heli karin dollar lana wada isticmaali karin waraaq ahaan iyo qadaadiic ahaan saddex lacagta danabaysan ee mobilka ee dollarka oo loo yaqaano money MMT loo yaqaano bulshadu ma wada isticmaali karto farsamo ahaan mana wada heli karto afar dad badani uma arkaan dollarku inuu yahay lacag wadaniga oo waxay u arkaan wax qalaado aan wadanku lahayn shan haddii laga guuro isticmaalka shilin Soomaaliga lama helayo lacag dollar ah oo loogu beddelo dadka shilin Soomaaliga haysta si ay uga badbaadaan khasaare go'aamada guddiga waxaa la isku raacay go'aan ah in la socodsiiyo shilin Soomaaliga lana soo celiyo kalsoonidii lagu qabay isticmaalka shilinka si loo xasiliyo sicirka sarrifka ee shilinka Soomaaliga go'aamada guddiga ee soo celinta xasiloonida sicirka shilinka iyo fulintooda kuwaasoo ay iska kaashan doonaan dowladda ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland ayaa waxay kala yihiin sida hoos ku qoran kow waxaa la xaqiijiyay in lacagta shilin Soomaaliga ee suuqyada Puntland ku wareegta ay ku badan tahay sidaa darteed waxaa la go'aamiyay in bangiga lagu xireeyo lacagta ku badan suuqyada lacagaha shilin Soomaaliga ee culayska ku ah suuqa waxaa xareyntooda iska kaashanaya dowladda iyo ganacsatada iyadoo lacagahaas la dhigayo bangiga dowladda si loo gaaro xal waara marka suuqu xasilana waxaa lacagta ganacsatada loogu fasaxayaa si tartiib tartiib ah shaqadaas oo noqon doonta mid iskaashi oo xasilinta suuqa ah labo waxaa la isla gartay in lacagta suuqa laga xireynayo ay dowladdu xireyso kala bar lacagtaas culayska keentay barka kalena ganacsatadu xireyso faahfaahintu meel kale ku qoran tahay waxaa la isla raacay macnaha faahfaahinta markaan ka hadlayo waxa weeyaan qolo walba inta ay xireynayso inta ay la'eg tahay qodobka saddexaad waxaa la isla gartay in dowladda iyo ganacsatadu ay socodsiiyaan isticmaalka shilinka iyagoo ka wada shaqeynaya xasilinta dhibaatada suuqa lacagaha Puntland afar waxaa la qaatay go'aan ah in dowladda cashuurta dekedda ay ku qaado lacag dhan 200% sidoo kalena mushaharka iyo adeegyada kale ay ku bixiso 200% shilin Soomaaliga sidoo kale waa in ganacsatada socodsiiso isticmaalka shilinka iyagoo dhiganaya lacagta shilin Soomaaliga bangiga dowladda si ay u helaan meelo ay ku kaydsadaan isla markaana ay si fudud ula kala wareegaan iyaga oo isticmaalaya akoonada ay ku leeyihiin bangiga dowladda lix waxaa qayb ka noqonaya in shilin Soomaaliga qiimihiisu waxaa qayb ka noqday in shilinka qiimihiisu hoos u dhaco isticmaalka laba sicir sarrif waxaa meesha laga saaray in la kala duwanaado sicirka sarrifka dowladda iyo sicirka suuqa horta taas oo macnaheedu yahay in sicirka sarrifka lagu jaangooyo
سوق حرتة بنك الدولة أي معلم كملبا لس عندنا سوق العجها صونا ساري قيمة السوق يا معلم لها إيش أنا كوه هنا يا هبلغ عنك سرب ياشا يجنا سات هذا كله السوق سامين تكله كنا كع في علاه الشرع درر تضرب وحال الجوجي لعقت شين سومالي جاء يجنا سات هذا وكله سفر سو قبل هذا بنتلان جنا سات هذا وحال لجو ورجلين يا إني قل قل كل عقت شين سومالي جاء أي أكون ماذا بنك يا دكتانين تسالهان هدي العيكات على قال كعيو قال كعيا دقي سا بنكجا وحنا كقادنا سا بوساس أما جروي أديق والله سوا قادنا يجي قطب كسيديات وإن دولة هوسة دولة هوسة أي عشورها كقادان لعقت شين سومالي جارهان عشورها دجنت جديدك هرمانين تدمويك ينوع كستو عشورها مالن لها يلا جا قادو سوق يدا مجالوين بنتلان سقال يدا أي ولد أي واجب كتهاي عدك استو بنتلان كشقيستها سعسين تيا قادة شدة لعقت شين سومالي جا وها شركةها جناستها كجناستها أديجة الدوينها بابليك سيرفيس كسيدا كورنتها بيها يسكرتين تلا فريا إن يفليان أديك شدة لعقت شين سومالي جا طبعا وإن دولة بارتو إلى عليسو دبا قالنا كل سمايسو صورت قالنا ماذا لعقو عصب وهري الله كيد صدي لعقو حدود لك سو قاله وشين سومالي يوش كوية طبعا سفلياشو وإن أي بنك دولة دكا قاتان رخصة سرفلي ما تيريو لعق اسكا سرفلي سواء رخصة هايسان سلامر كان راعان حرارك إيا ندام يدا بنك دولة قدب كلام يطمنا يدا الله حشمين أي سوق شرعي سوق حرطة شركتها اسكارسين بحية أديق العقاها الدنبايسان MMT اللي يقانو وحا الله فسحي أديقي أي بحين جرين هوري لوغا حيري صدح يطمان قو آمادا لغو فرسامين آيو لغو فردامين آيو لباتة دقالي بنتلان سو وجهي و آن سو وجهي و آه إن ندام كي سوق يدا لكال سوق يدا كلا سعو وايي داد كي دان يرتا هانا لباتو كي او كيني إدي فلين ويدا أما عرقالا ديسا وحاي لكل ميسا عقاب يبا قبدي ودو وحو كو غانع سنيهي هدي قو آنكا كوركو حسن قو آنو دا كوركو حسن إدوال باقيب تيدا كفلسو إني دقصو وحاسي ليا لباتة دان او دماني سو سوق دا مغالد ودو قو آنكا سو ساري دماد ودو قو آنكا سو ساري وحا قدوم يو عبد الرحمن شيخ محمد محمود مدحويني هوري بنتلان أهنا سيناتورك فارح علي شريق وسير كهوري ماليد عبد الله الشيخ أحمد وسير هوري ماليد عبد الله عبد حرسي حبين وسير كوسارة قناعسي ورشدة عبد إبراهيم والسامي وسير كهوريان كوسارة ماليد والفصور محمد سعيد سمتر كونسلتنتي وسارة قرشينتا محمد فارح محمود أقاسمها قود بنقية دولة بنتلان عاش عبد الرحمن حنبل جامعة بريت جامعة إيست أفريكا أحمد شري أحمد بريت جامعة بنتلان بي اس يو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت أيوه كلني هاي سلام بنك وعقوف ضيني يا أديكسي كافتون أديكو صفر ضوء ديجان كرة وقلنا بيحكرة لعكتا أكون كاغا هدبا معميل si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganeyso afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambeyn geli lambar sirreedka saalkaaga sidoo kale macmiil si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugu la baxdo garaac xidig 887 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso حدق لمبر سريت كبانجي ياغا أفرقيس جيلي معلومات سيدا مقع عما فافاهين وقدم بين جيلي لمبر سريت كسال كياغا أكون كاية سلام بانك كما عملو سيدي بير سلام بانك